Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland Boos Mire ayaa kormeer kadisa ku tagay qaar ka mid ah garoomada kubadda cagta ee magaalada Burco, kuwaasi oo ay ka socdeen ciyaaro dhexmarayay kooxo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Burco. Dhalinyarada kubadda cagta ee garoomadaasi ku ciyaaraysay ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay, isla markaasina uga mahadnaqay wasiirka kormeerkan uu ku yimi garoomada magaalada Burco. Waxaan soo dhaweynaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee dowladda Soomaaliland oo nagu soo booqday garoonka Togdheer Football Academy ee xaafadda Balaasaha, gobolka Togdheer, oo ay ka socdaan ciyaar odayaashii iyo dhalinyaradii isku jira oo ah afar geesood. Wasiirka waanu mahadcelinayaa xildhibaankaba, aad iyo aad waad u mahadsan tihiin baanu leenahay. Kolay, gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay gobolladii lagu xaman jiray ama uwanka ahaa ciyaaraha sportska Somaliland ama markii Soomaaliyaan ahaynba, inkastoo in dhaweyd ay dhacday ilow fara badan oo ku jira. Aanu leenahay dee wasiir, laba sano iyo dheeraad waad joogteen gobolkii, halkiisuu weli taagan iyo kamu dhaqaaqin. Wasiirka aad iyo aad baanu salaamaynaa. De kolay, maadaama uu gobolkaygii dee kolay nala joogana, de kolay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhawow gobolka Togdheer. Raxmaaniraxiim, anigoo ku hadlaya magaca kooxda Gaashaan, waxaan soo dhaweynaa wasiirka ciyaaraha sportska. Waxaan furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaana maantaas kale ilaahay halkan dhammaantiinbas uu ka wada keenay. Waxaan aad u salaaminaa, halkan uga mahadcelinaa janaka ciidamada qaranka Soomaaliland Nuux Taani. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay qaabilaadeedna qaabishay iyo sidan aad kooxdeeda u dhistay waa aasaastay. Sharaf ay noo tahay haddaan reebal cayn wasiirkii dhalinyarada ciyaaruhu Boos Mire ina soo booqday oo garoomada wuxuu soo booqday kooxdii, wuxuu soo maray garoonka hawlaha guud ee ka socoto ciyaaraha wada ciyaare Gaashaan iyo wasaaradda ganacsiga, garoonkii LMC Stadium ee isagu lahaa in dhisidiisa iyo dibahabeyntiisaba oo madaxweyne isagu ka dhameeyey iyo soo maray. Marka waxaan leenahay wasiir, aad baan kaaga mahadnaqaynaa inaad soo booqatay. Waanan ognahay, waana xaqiiq inaan wax badan nala qabto garoon ka mid yahay oo sports ka mid yahay. Aanan ognahay dee wuxuunbu malaayeen ay doonayaan in maaragtay la kordhiyo intaas. Inta waanan ognahay runtii inaad tahay wasiir dalka oo dhan wax badan ka qabtay, waana kaa rajaynayna. Waxaanan u mahadnaqaynaa runtii anoo maanta imaaday madaxweynaha jabhadda Soomaaliya Mudane Muuse Bihi Cabdi oo isagu safarkiisii ugu dambeeyay uu ku yimid Burco, markii horena noo rooganoorayo markii dambena codsigii wasiirkii maaragtay ayaa anagu aan ka codsanay inuu garoonkii dublis noogu sameeyey. Madaxweynaha u mahadnaqna. Waxaana runtii islayahay anigu mashaariicdii ugu badnayd ee dalka gobollada ku fuliyay Togdheer baa ka mid ah runtii, marka la eego bariishada iyo garoonka kubadda cagta iyo jeelka iyo mashaariicdii aroori iyo beereed. Isan Togdheer madaxweynaha roog ku fidiyey, haddana wuxuu noqday garoonka kaliya qarashka kale la geliyey ee rehabilitation lagu sameeyey. Quruxdii saymika waa soo yaabay maantaan imi intii rehabilitationka la sameeyey. Maanta idinkamaanaan filayn madaxweynuhu beritu furaya macaa dhismihiisii macaa rooggiisii garoonka kaliya israacay weeye. Magaalooyinka qaar baan weli waxba loo dhisin. Tan haddii aad hargeysa eegtaana, iskula hargeysa waa caasimadii, waxaan laynagu xaban jiray Burco inay mar walba hargeysa eegto. Reer Hargeysa waxa uu jiray waxay ilaahay diyaaradu maxay nagala loo duqay waayo waa kuwa baashii duqeeyey. Tan kale horyaalkii waa ku dhawaaqnay iminkaba ceergaabo waxaa laga furayaa sanaag 23-ka bisha, 24-kana orodaa lagu qabanayaa, laascaanood waa 26-ka bisha, 27-kana orodaa lagu qabanayaa. Gobolka ku xiga iminka loo furayo waa Togdheer diyaar garoowga. Naadiyadu idinka kala dhinmi. Haddii qolaha 2030 noqoto 2030 keeni kara weydaan, annagana macnaan taal hudhugto. Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.